sharciga dhinacna lagama isticmaalo, dhinacna layskama tuuro. Waxaan ka shaqaynaynaa miisaaniyad waaye, miisaaniyaduna waqtiyay leedahay. Dood iska furan oo iska soco kartaa waqtiyay u baahan tahay. Saaxiibkay Cabdixakiin, anigoo xurmo u haya, miisaaniyadda sanadkii 2022 oo la rabay in la ansixiyo Diseembarka oo bii 30-keeda ugu dambeyn ayaa dhammaatay. 3 bilood oo dheeraad ay qaadatay wasaaraddu oo ay xaq u lahayd 3 kale oo la yidhi madaxweynaha aqbalay oo uusan sharciyad madaxweyne miisaaniyadda ku saxiixi karin iyadoon golayaasha soo marin iyo miisaaniyaddu berri ku egtahay 3 bilood oo dambe. Haddii la leeyahay waa iska furan tahay sharciga miisaaniyaddu maalintii la rabaa la qaban karaa oo nidaam hadda laga dhigayo laga dhigo. Haddii nidaamkii sharciyadeed oo miisaaniyaddu ku soco jireen oo sanadka ku dhammaanayay sanadkana ka bilaabanayay ay tahayna 3 bilood oo hadda la soo isticmaalay, waxaa hadda meesha wasiirka maalindhowd ka soo jeediyay xeer madaxweynaha ku isticmaalayno. Xeer madaxweynana miisaaniyaddu sharcu ma aha inuu keligii madaxweynuhu ku saxiixo, laakiin duruuftaa lagu qaaday. Marka duruuftii waa dhammaatay, waxaa kaloo rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Waxaa halkan baryahan oo dhan loogaga hadlayay xisaab celinta miisaaniyadda. Haddana waxaan arkayaa inay tii xisaab xirku ku dhumi jira camalba tahay batani maanta oo la leeyahay waqtiga la dhaafsiinayo 2018 miisaaniyadda. Hadda maalindhowd annaga guddiga aan markaan fiirinaynay 2018 xisaab xirkeedii iyadoon meel la saarin oo golaha iyo wasaaradda meelna aan la saarin ay dhexda ku maqan tahay oo qol walba ay leedahay adinkay idinla maqan tahay oo wasaaradduna ay leeyihiin waa gudbinay akhrintii 3-aad oo in la ansixiyo la rabayaa dhexda meelaha la dhiga la dhigay. Ani waxaan soo jeedinaa anoo guddoomiyaha iyo guddoomiyaasha dhegaysanayay aan soo dadaalno miisaaniyadda berri ha la ansixiyo. Waxaan kale oo waxa u ahay miisaaniyaddan hadda 6 bilood oo isticmaalkeedii dhammaaday aysan la ansixinin. Seteembar ay soo noqonaya ama Oktoobar ay soo noqonaya, markaas si sax ah looga doodo inta meeloodoo la rabo in dib loo fiiriyana ha la fiiriyo, iyadoo wasaarad cusub wadato ama wasiirku ha soo noqdo ama mid kale ha yimaadin, aan maalintaa dib u fiirino miisaaniyaddana berri ha la ansixiyo. Intaasaan rabayna. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo next kadibna confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.